waxaan u malaynayaa in aan iyadoo ay rabadaan tahay aynan u baahnayn inaynu khudbadana dheer jeedino ilaahayna waxaan ka baryaynaa waa inaan soo koobo oo uu nawaafajiyo muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan maanta xil wareejinta iyo mas-uuliyadda aynu markhaatiga ka noqon doono ee aynu ku wareejin doono wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wasiir cabdisaaq ibraahim maxamed faarax mudanayaal iyo marweyn marka ugu horeysa waxaan ilaahay uga baryayaa wasiirkan xilka ku wareejin doono inuu waafajiyo tubta toosan xilkan ilaahay ku asturo marka labaad waxaan aada u jeclahay inaan u mahadnaqo si gaara aan ugu mahadnaqo shaqaale weynaha madaxda iyo dhammaan howlwadeennada ku kala daadsan gobollada dalka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka runtii mudane wasiir waxaad nasiib u yeelatay inaad ku soo dhawaato oo aad hormuud u noqonto insha allah wasaaradda ay joogaan dad leh skills iyo aqoon baahsan oo runtii waddankan asad u ah adigana kuu noqon doona gacmo shaqaale tababaran oo daacad ah shaqaale la soo shaqeeyey wasiiro leh haykal iyo aqoon iyo waayo-aragnimo kala duwan taasoo ay ka dhaxleen aqoon iyo waayo-aragnimo fara badan waxaad wasiir ku soo dhowaan doontaa wasaaradda laga warramay ee dalkan ugu fadhida macnaha weyn ee runtii dalkeennu haddii ay wasaaraddani sida cabdilaahi abukar uu sheegay ay hesho gacmihii ay ku shaqayn lahayd oo ah miisaaniyad ku filan dalkeennu uu heli lahaa shaqo abuur iyo dhaqaale fara badan oo dalkeenna soo gala waxaad ku soo dhawaataa wasaarad ay ka howlgalaan shaqaale kor u dhaafaya 1,070 qof oo shaqaale ah waxaad ku soo dhawaataa wasaarad ay gacanta ku haysa macadaad kor u dhaafaya miisaaniyadda ay dalka ku joogaan 30 milyan oo dollar waxaad ku soo dhawaataa hal department oo ka mid ah wasaaradda oo ah qeybta wasaaradda caadiga ah ee aan ahayn qeybta wadooyinka oo keligeed in ku dhow 500 oo qof oo shaqaalihi ay joogaan oo kuwaas oo in ka badan 40 gaari wax ku dhow ku hawlgala waxaad sidoo kale kusoo dhawaanaysaa RDA oo ay hoos yimaadaan mashaariicda ama hay-adda wadooyinka jidadka oo ay hoos yimaadaan mashaariicda ugu waaweyn ee dalka oo dhan kuwaas oo iminka waxna gabagabo ku dhow yihiin waxna ay socdaan waxaa kuu bishaaro ah in muddada yar aan joogay waa cabdilaahi abukar oo maanta inala joogaan xilkan kala wareegay 7 bilood ku simanayo maanta oo ku 12 casha 7 bilood iyo 12 casho weeye xilkan aan maanta wareejinayo in aad nasiib u yeelatay saadaala saadaalinayay oo ah waddada cerigaabo inaan xadhigga aniga madaxweynuhu ka jaro inaad aduu ka jari doonto insha allah kilahay waddadaas oo la furi doono sida qorshuhu yahay dhammaan ajandaha wasaaradda ku jirta 16 bishan May ee fooda inagu soo hayso ay ka dhiman tahay biliya ayaa wuxuu ahaa ama noqonayaa mashruuc dakhli badan iyo miisaaniyad badan dalkeena kaga baxay cabdilaahi abukar baa taabtooda wasaaradda in badan soo joogay bal waxaad qiyaastaan waddada baybaaska iminka hargeysa dhinaceeda marta oo 21 kilomitir waxaa la qiyaasayaa inay ku baxayso lacag 21 milyan oo dollar ku dhow bal waxaad fahamtaan dad badan baa isweydiiyey waddada mashruuca ceelka maxay u dhammaan weyey bal waxaad qiyaastaan 400 kilomitir oo dhow oo la doonayo wasaarad miisaaniyaddeedu ay gebigeedu 4 milyan ka yar tahay inay dhisto bal idinku intaa qiyaasa waxaad fahmi kartaa mutadawacnimo shaqaale habeen iyo maalin shaqaynaya qofkii tagaba baa garan karaya meel shaqaalahaasi joogaan dhaxanta banka kulayl marka runtii ilaahay baa mahadle laakiin isku tashi baa mashruuca cerigaabo oo inooguna bilaabmay inooguna dhammaan doonaa ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilligiisii inoo dhammaado madaxweynaha qarankuna uu xarig ka jari doono xilligii loo asteeyey oo ah bil iyo 9 casho kadib insha allah haddii lahayn
wasiir waxaad sidoo kale sida uu maareeyaha guud hay'adda wadooyinku sheegay xawli ku socda wadada Wajaale iyo Galabay oo u soo gudbi doonta ilaa iyo kontaroolka Hargeysa insha Allah waxaa sidoo kale qandaraaskeedii la bixiyay oo sidoo dhaqsaha bilaabmaysa wadada Berbera to Cerigado oo dib loo dhisayo oo dhammaan budgetkeediina la hayaa lacagtii qandaraaskiina la bixiyay oo reebay taana waa ku soo dhawaanaysa anaana bilowgeeda xarka ka jari doona wiigaga soo socda insha Allah sidoo kale waxaa jira xagga wasaaradda kale mashaariic socota oo ugu horeysa safety-ga iyo amniga dalkan mujtamaciisa kaas oo aanu ku bilownay ugu horeynba si xawli ah oo ay ugu horeeyaan wax ka beddelka shuruucda iyo kaabista sida wasiirka hore sheegay kaabista wadda marista sharciga wadooyinka kaas oo ay ku xigaan wax ka beddelka nidaamka iskaashatooyinka iyo gaadiidka waddankan oo ay wasaaraddan hoos yimaadaan iskaashatooyin iyo union aad u waaweyn oo ay ka mid tahay iskaashatada Tawfiiq oo 1500 oo taraag in ka badan leh taas oo servicesiisa degada Berbera iyo wadamada deriska ah waxaad wasiir aad maamuli doontaa insha Allah in ka badan intaas oo ah basaska gobolada iyo unionska tagaasilayda kuwaas oo u baahan shuruuc iyo xeerar lagu kaabayo si ay u noqdaan kuwa productive ah oo iyaguna faa'iido hela mujtamacana service fiican siiya insha Allah hadii la haymo waxaan dhammaan wasiirku ku soo dhaweynaya wasaarad xasilan oo aanay jirin cid is haysata oo aanay jirin cid kale oo ay sii haystaan aad baa runtii aan nasiib u leedahay insha Allah waxaan halkaa ku soo koobayaa shaqada wasaaradda insha Allah hadii la haymo waxaan ilaaway oo aan rabaa inaan u mahadnaqo oo kamaradu iga qariyeen gudoomiyihii hore gobolka Sool ana gudoomiyaha gobolka Gabiley mudane Jiire oo isagana aan salaantii aan kamaradahan arki waayay aad baan ku salaamayaa gudoomiye waxaan rabaa inaan hal fariin iyo hal siyaasad erey aan ka odhanayo aan mujtamaca reer Somaliland iyo warshadaftaba aan idhaahdo taas oo ah walaalayaal dal degan oo midaysan baa wuxuu gaadhaa horumarka iyo dowladnimada uu higsanayo dal aqoontiisa gaar ahaan dadka dhalinyarada ah ee lagu soo tabcay ee familieska danyarta ah ay jaamacado kuwa guda iyo kuwa dibadba ay waqti badan soo geliyeen iyo hanti badan dal kuwaas maskaxda iyo caqliga ku jira tuujiya ayaa horumar gaari karaya waxaa horumar gaari karaya ummad fahamta xasiloonida iyo walaalnimadu iyo dalwada yeelashada iyo dalwada yeelashada iyo wada dhalashadu inay ka muhiimsan tahay qabyaaladda iyo kala qoqobka waxaa horumar gaari karaya nation la tartama neeshimada caalamka ee aan isagu dhexdiisa ku tartamin tafaraaru iyo isnacayb sidaa darteed inagoo wax ku qaadanayna عنفقا سياسة حمضة أبن حمضة هيستا ولا ليه غير صوماليا وحان ضدك مجتمع غير صوماليا كلها دارميا وأن أورانيا إن أي فرح بقف صدار من يمدودا يترجعيل كودا يستعيل كودا هذه أبدا سيتالو قالوا أيام حلي هذا مرهور مدلقة تشوفه سنة كله أنا هندسي إن أنا كمل نقطة ضدك وحاي كيف فكران خبيني هرجليان مركا سداس أيام ما أنت أول يجينيا اللي وزارته أو أعرفه إن أن contribution جلية سياسة الصوماليلاند أو أن كيف يستقعن من مدى ذلك إيوه حينداب كان صحيحة لما مجتمع عليه الصوماليلاند سكيرستيسا أو waxaan aad ugu mahadnaqayaa intellectual iyo aqoon-yahan fara badan oo reer Somaliland ah oo arrintan ugu garab galay oo fikirkan la xambaaray waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa mujtamaca reer Somaliland ee dibadda iyo gudaba ururkii aan ku dhawaaqnay waa beri sida biyaha ugu soo shubmay oo na tusay wadaniyad ay doonayeen inay helaan dad la qaada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaahina waxaan ka baryayaa riyadeena iyo dreamka ah inaynu helo Somaliland qurux badan kaliya
oo ka sii qurux badan sida maanta ay tahay oo horumar fiican iyo aynu ku socono amni iyo horumar dhaqaalo oo kobcaya in ilaahayna wada gaadhsiiyo dhammaanteen insha allah haddii dalka ilaahay ka dhigo waxaan ilaahay ka baryayaa oo kale in uu fahamsiiyo bulshadeenna wanaagsan in dhammaan kooneta koone bari iyo galbeed waxa keliya ee qofku uu karaamo iyo sharaf ku heli karaa markuu dalkan ka baxo inay tahay waxaan ahay qofkaas waxaana ka imid dalka oo keliya haybta ugu muhiimsana qofku isticmaalaa waa taa waxaan kale oo dhan markaa inaynu dhinac iska dhigno waxaan xusuus mudan gobolka Sanaag oo aan runtii anigu aan horay u arag intii shaqadan hadda aan qabtay ka hor inuu igu reebay xusuus iyo raad weyn kaas oo ah inaan arkay gobol mujtamaca reer Somaliland haddii keligii la dejiyo in yar uu ka degi karaa oo inta kale ay banaanaanayso waxaan arkay gobol resource iyo khayraadka yaalla 50 milyan oo qof dad ku dhow ama ka badan uu ka badan yahay waxaan arkay haddana aan laga faa'iideysanayn waxaan arkay haddana laga gaajaysan yahay waxaan arkay haddana dadku ay ku mashquulsan yihiin dhexdooda iyo waxyaabaha iyaga aan kala fogeynayn gobol walba waa sida dadkeenu wuxuu caadaystay example qofka hadda anigu wasiir baan ahaa waxaa laga yaabaa ninka wasiirka wuxuu iska eegayaa mid kale oo beebleynka ku soo jira oo reerkooda wuxuu iska eegay qolada keliya xasaaradda haysatee malaasukuurka haysta waa xildhibaanada oo aan iyaga cidi soo guray karin macallinku wuxuu iska eegayaa macallin xisbigu wuxuu iska eegayaa urur qofba qofku iska eegayaa labada qabiil ee wada degan jifba iska eegaysa waxaa lagaga bixi karayaa oo keliya siyaasad ilbaxnimo iyo aqoon ku dhisan oo dadkeena abtisiyadiisa aynu ugu rarno dalnimo kaga rarno qabyaalad aad iyo aad baan idinku mahadnaq